Tababarkan ayaa socday muddo laba asbuuc ah waxaana ciidanka la barayay ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo habka istifaaca askariga. Munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland taliya xabsiga cusub ee magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka asluubta ee dowladda Puntland iyo saraakiil ka socotay hay'adda UNODC. Maanta oo aan soo gabagabeeyey kulliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Puntland, anigoo ah magacayga Mukhtaar Maxamed Salaad kuna magac dheer Mukhtaar Fashaq, waxaa ku hanweynahay inaan gaaro heer sare. Tababarkan waxaa ka faa'iiday waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha badan haddii maxaabiistu ay sameyso mudaharaad siyaabaha lagu deji karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan bay ka bedeli doonaa shaqadeeda. Taliyaha kulliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamed Xirsi ayaa goobta ka soo jeediyey sida ay u kala sarreeyeen ciidanka casharadii ay halkan ku qaateen. Ibraahim Cali Mahad, 10 xubnood waxay guteen waajibaadkii xerada iyo ilaalinta anshaxa iyo qaadashada dishibriinka iyo time kasta oo loo baahdo oo si degdeg ah uga soo qabgalaan wixii looga baahdo. Zero waxaa keenay oon waxba la joogin oo la imaanin wixii loo baahnaa oo ciidanimo ah, annagoo dhinac walba waxa ka tusnay. Nambar kow Mukhtaar Maxamed Salaad oo haddeer aad arkayseen in laga soo saaray waxbarashadii iyo galaaskii macalimiinta xataa soo saareen, waa nambar kow Mukhtaar Maxamed Salaad. Nambar labo Cabdiqani Xasan Fiile oo la mid ah. Saddex Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. Afar Asad Cabdiraxmaan Maxamuud. Asad Cabdiraxmaan shantaa nin mudana taliya ciidannimadu way ka maqan tahay, waxayna taagan yihiin zero. Ziradaa weyn bay taagan yihiin. Jeneraal Cabdulaahi Xasan Cabdulle taliyaha xabsiga cusub ee magaalada Muqdisho ayaa u mahad celiyey saraakiisha xarunta tababarada iyo hay-adda ka caawinaysay qabsoomidda barnaamijkan. Dhallinyaradan tababarka u dhammaaday ee ciidanka asluubta ka tirsan muddada qiyaastii 20 maalmood tababarka dhammaystay, runtii waxaan ku aragnay tababar aad u sarreeya ayay qaateen. Annagana goobjoog ayaan inta badan ka ahayn. Saas darteed waxaan ku ammaanaynaa akademiyada kow, saraakiisheeda labo, maxaan ku iraahdaa madaxdii hay-adaha. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta dowladda Puntland ahna siyaayaha xilka taliyaha Gaashaanle sare Cabdulaahi Cismaan Liibaan ayaa TV-ga dowladda Puntland uga warbixiyey ujeedka tababarkan laga lahaa iyo ciddii ka faa'iidaysatay. Waxaanu halkan tababar ugu xidhnay maanta 54 sarkaal oo ka kala yimid Muqdisho 44 ah iyo Puntland oo 10 xubnood ah. Tababarkaas oo socday muddo 14 bilood, waxayna ku baranayeen muxuu ahaayey xeer nidaamiyaha maamulka xabsiyada, dhowrista xuquuqul insaanka, tababarka askarinimo iyo disiplinka ciidanimo. Waxaana tababarkaas soo qabanqaabisay oo soo qabanqaabiyey oo waday hay-adda naga caawisa dhinaca tababarada ee nala shaqeysa UNDC iyo UMSO. Maahan markii ugu horreysay ee xarunta tababarada ciidanka asluubta ee Garoowe lagu qabto tababar ay ka faa'iidaysanayaan ciidamada kala socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Maxamed Saciid Qoslaye, Puntland TV, Garoowe.